اللي كانوا هنقول على بعد المغرب مرك المغرب اللي غصب بحي عشر الدريري في القرآن قام هنقول على يالك الأول ليسا يالك الخون أقول لك يسنجري مغرب كنا هنقول على مرك اللي غصب بحي أسوى عشر كيسو لك يسنا يقول لي أنا بمعيشو حفزكو بها بقوم قلي مدين كنت داعين سيدي كوى بحين كبعد ما هنقول على من كان كل مركز أنا نفتح على وسكا حاجة صناعية وقول كم كسر بحن الشيء مركز اللي سويته كده سرعة اللي قصوا بحينا المية بار أربعة يعني مادينا اللي سا والد اللي هو سدع توري على الأول فتي ماشي مركز نقرا مين بين ماشي وكويني ونهارا هنسي بحني وحن تكلم اللي ده سال لي قلب ماشي سغلف استال كوي على مركز هذا كركم هاي markan galnayna maxaan ku raadaye nino markaas operation lagu hayo oo qatir gacanta ku hayaan oo nool iyo ninkan oo meeda meesha uu tagnay waan gartay adarbal waxaad ii iftiin misa in wiilka markii ay dhacdadan uu la kulmay halkee buu ku sugnaa magurigu joogay mise uu ka maqnaa guriga waa ka tagi magurigu joogan maxaan ku raadaye laamiga mar wax ka soo gataan marna maxaan ku raadayay meel oo salaax oo laamiga geeskiisa ku yaalo maxaan ku raadayay laamiyaraan dhuxa nuur adduunyo ay mar aadayeen laba saac iyo laba saac qarna waa kasoo laaban jireen salaaxaas maxaan ku raadayay xoogaa mas'uul jireen saan ku ogaayay mid ka mid ah ciyaan ka mid ah buu xiga laamiga waxa ka soo gadanaya soo dhahay oo maxaan ku raadayay oo wax wataa u jeeday oo baax ku wato ayse markaa laxaasil maxaan ku raadayay in shaqadaas meel u aaday in kale ani war uma hay laakiin adal haasir daawiciisa markii la soo sheegay warka oo qaabkaas aan la kulanay soo meelayna isbitaalka uu tagnay waan gartay marka wiilka waxa markii hore dul tagtay isagoo dhaawaca oo mindiyo isagoo meel leh uu tagnay anaga kan kale dhaawaca wuxuu ahaa mid asagana xaafada ah oo dhaawaca markaas oo gacanta lagu hayo dhiig badan marka dhacdadu meesha waa laga qaadi doonaa waxaan geynay istalka kalaan geeyay erkaas kala dhaawaca marka dhacdadu waxay ku dhacday waa laba wiil oo mid ka mid ah adigu aad dhashay oo dhintay iyo mid kale oo dhaawaca iyo mid xaafada ah waan gartay marka dhacdooyinkaas markay dhacayeen waa xilli habeen miy ahayd mise xilli casr leh ah isha markii laga soo baxay isha markaas laga baxayba afka maamulka masjidada qaar kood waa lagu jiray isha waan gartay marka wiilki dhaawaca hadda bal xaaladiisa ka waran wallahi ma walaalkay ma ka waramo meesha markaan geeynay bulshada eelkiisa markii la socday istalka markaan geeynay ugu dambeeyay ninkan midkan aan qaadnay waxaan geeynay meesha la yiraahdo CID hal qof askari aan ugu daray oo saldhig galbeed aan ugu daray waxaa la yiri warbixin buuxda la idinka rabaa la yiri warkiina qabyo waaye haddana dib u soo noqonay saldhig galbeed aan ku soo laabanay saldhig galbeed haddana kabacdii maxaan ku raadaa nina kulli xog fiican hayaan haddana nagula daray oo mar kale ah kii aan maxaan ku raadaaye un xogtii gudbiyey oo kulli dadkii isaga markaas xogtii oo hayay magacyadooda iyo maxaan ku raadaaye iyo waalidkooda magaca qaabkaas kulli iyo hooyadooda magaceeda adii alxaasil saddex qofood ma aqaan ma xusuusto iyo afar ma aqaan waxay ahaayeen qofood informationkooda lahaya kulli maxaan ku raadaaye ninkan dambe oo noo sheegayay informationkaasa meesha ugu soo qoray warqaday noo soo dhiideen waxaan soo aadnay meesha la yidhi hospitaalka madiina madiinana maxaan ku raadaaye kabacdii maxaan ku raadaaye sawir kulli waxbay ka qaadeen kabacdiina waxay dhaheen beri shan saa mase lix saa noo imaada waan gartay martay kabacdiina sideed saa dhowr ahayd xaafadii aan keenay waagii baba kulli iska dhawaaye maxaan ku raabaaye saraasudi nag la tukadayna kafanraadiis iyo qaabkiisa iyo sidii un lagu xabaali lahaa aan galnay alxamdulilah calamada aan u qaaday marka alashan kusoo duugnay ciisa ibraah cabdulahi ah wallaahi aan isdaayahay maxaan ku raabaa ciyaalkan ciyaal weerada la yidhahdo dhes aan ku tuumaa kulley maxaan ku raabaay mindiye waaweyna ku yeeleen aad diigbaca badanaa kulley un ka muuqday hata waa dhag weynay maxaan ku raabaay faashas iyo faashad iyo wax badanaan ku xirxirnay meel kastaba lagu xiraa dan dhiigga dhanca kale kusoo bitaacay hata afkiisa dhiigga maanaan ku raabay ka socday madaxana dhabka waaweyn ku lahaa dhinacan feeraha iyo maxaan ku raabay meelo badanan wuxuu ku lahaa toorayn maxaan ku raaba ku geel uu qalay inay yihiin oo malaynaa toorayn waaweyn aan kulli oo ku yeelan ninkan waan gartay marka maaqaane qof xarsu ahay baa sharqool u dhigay qaab kale ma jiro kulli hadda mobeel waaweyn aan ku ogaanaa kulli hadda ma ku ogeyni laakiin ma kulagay mobeel nacelay waxbaan ku ogaa marka inuu waxa laga qaadanaya inaan ma sheegi karo laakiin kulli ninkaas kulli waqtigiisa meesha ku ekaa
waan gartay wax ma jiraan allah u naxariistay marxuumka dhintay iyo kuwa falka geystay xiriir ah oo ka dhexeeyey ama wiilka inuu ciyaal weerada xiriir la lahaa waxaas tuunkaas may kugu jira adiga mise kaga qorti maya mara maxaan ku dhahdaa ciyaalka xaafadda dhan maxaan ku dhahdaa haddii laga joogo afar bilood ka hor xaafaddi maxaan ku ciyaalka dhan mar la aruuriyey aa lagu baray saldhig galbeeda la geeyey muddo oo toddobaad ku xirnaa marka ugu dambeysayna waxaa la yidhi maxaan ku dhahdaa ninkan wax dambi kulli annaga kuma hayno nin laakiin maxaan ku dhahdaa xaafadda maxaan ku dhahdaa ka tirsan qof tuurey ku mid ah jiro marka saaska dhammaantood loo soo aruuriyey ugu jiraa maane wax dambi aad maxaan ku dhahdaa ninkan loo haysto ma jiraan kulley maxaan ku dhahdaa qodeenka degmada iyo kulley ayna dhahan iyo maamulkii iyo maaltalihii ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed